somalilan ayaa magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool waxa ay u beddeshay fadhiisimo ciidan oo ay ku kaydsan tahay saanad casri waxaana maalmihii ugu dambeeyey furimaha hore iska xaadiriyey guutooyin si gaara u tababaran oo ka kala yimi waddamada jabuuti iyo itoobiya kuwaasi oo tababarugu soo xidhmay dugsiga tababarka ee darar weyne ayaa isagana ciidama ay ka soo qalin jabiyeen kuwaasi oo fadhiisimo ka samaysanaya meele kala duwan oo bariga gobolka sool ah dhinaca kale ciidamada huwanta ah ee garaadada ka amarqaataa oo maalintii kama dambaysta ahayd e ay u qabteen qurbajoogu ay ahayd lix iyo labaatanka bisha mey ayaa ka guraguraysanaya magaalada laascaanood waxaana ay u wareegayaan sida ilowareedyo hoose warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen aagga buu hoodle iyo magaalada wedwedh halkaasi oo ay fadhiisimo cusub ka samaysanayaan warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee bariga gobolka sool guutooyin tiradhaafa oo si gaara u tababaran kuna qalabaysan saanad casri ah ayaa somalilan ay ku kordhisay ciidamada ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kuwaasi oo ay ugu tala gashay inay soo gebagabeeyaan xiisadda afartii bilood ee ugu dambaysay halkani ka taagnay taasi oo daba dheeraatay iyado oo wakhtigan inay qaadatana ay keentay tudhaale iyo sida oo kale miiska wadahadalka in laysku laab xaadho oo ay somalilan in badan ededinaysay hase yeeshee arrintaasi ayaa wakhtigan xaadirka ah madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi uu laalay waxaana uu sheegay nabadgelyada iyo xasilinta gobolka sool inay iyaga gacantooda ku jirto oo looga dambayn doono garaadada bariga sool oo muddooyinkii ugu dambaysay ka arriminayay qaybo ka mid a magaalada laascaanoodna aan waxba laga weydiinayn بلانقات كان مدحوين موسى بيه عبدي ايا وحا او دليه فالعلم بدن او دين عقرا دادا كتمي تاسي حبت بلا شروطا هسي يشي مالي لان حول قلدي ذا ملاتيريقا ايا يخوريكا سيوه ده تي وحالا عيدا مدي او قبضنا ابيد مقالا دالاس عانو او دحريريه دا ايا باريقا قبل قصول كواسي او مع الصوب كاسا مايسانا يديغا مدا سي او هدالحين تودو بادا توسي دا فريسي اي huwanta isbaahaysiga ah ee ciidamada maamul goboleedka puntland iyo kuwa garaadada bariga sool daacadda u ah ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay ku hindisoonayeen inay kala gooyaan waddada dheere isku xidha ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan inkasta oo dadka deegaanku ay ka diideen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somaalilanna ay kala kulmeen tallaabooyin lama filaana kuwaasi oo keenay inay aragtidoodii wax iska beddelaan hase yeeshe ilowareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal heshay sida ay sheegayaan wedhwedh ayay ka wadaan dhaqdhaqaaq iyo deegaamo kale oo hoos yimaada buuhoodle ujeeddooyinka ay ka leeyihiin ayaa ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo ogayn hase yeeshee ilowareedyo hoose ayaa sheegaya somalilan <simitation> cadaadiska iyo culayska ciidan ee ay saartay magaalada laas caanuud iyo hareeraheeda inay wakhtigan xaadirka ah ka aag bedelanayaan halkaasi <gall> oo ay fadhiisimo cusub ka samaysanayaan kuwaasi oo ay u arkeen wakhtigan xaadirka ah inay ku nabadgeli karaan hase yeeshee qurbajooga oo ay u ballan qaadeen shan iyo labaatanka ilaa iyo lix iyo labaatanka bishan aynu ku guda jirno inay ka guulaysan doonaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan ayaa waxay uga dhigayeen fadhiisimada cusub ee ay uga guraguraysanayaan magaalada laascaanood inay yihiin kuwii guusha dhalin lahaa kan xaadirka ah waxaa muuqata awoodla-aan iyo sida oo kale dhaqaale xumo soo food saartay ciidamada isbaahaysiga ah ee garaadada iyo kuwa maamul goboleedka puntland wixii weerarahee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan